sultaanka iyo shirkii bari la gawriiray iyo guriga sheekh badar wixii la ysku gacan qaaday dhirta yaan la goyn iyo ugaar waa la gees maray waxaa laygu yidhi muddo lagu qiyaaso 1877 ayaa waxaa la sameeyey kolkaa deegaanka reer geysa dowladdii ka jirtay oo 2 sultaan diiriye iyo sheekh badar iyo ragga ahaa ayaa halkan dhabal baa lagu shiray waxaa la go'aansaday in deegaanka la badbaadiyo ugaadhana aan la layn markaa go'aankii la soo saaray ayaa rag dambe arkeen iyadoo wax laga bedelay kolka gabaygan la tirinaayo go'aankii sultaanka iyo shirkii bari la gawriiray iyo guriga sheekh madar wixii la ysku gacan qaaday dhirta yaan la goyn iyo ugaadh waa la gees maray bal kolkaa dhulku aad buu u shareeraa anigaa garanaya dhulkoon waddo mooya meel kaloo la maraa jirin nimanka waagaa ka sii tirinaayey inaan dhirta la garaacin ogaadhana la layn horta in dheer garata kuwaas ahaabaan leh markaa ilaa waagaaba waa laga qaylinaayey inaan deegaanka la xaalufin maahmaa kalaa jirtoo tidhaahaa meel geed la geel kuma qado maahmaa kalaa waxay tidhaahaa meel xaad la xamasi kuma qado xamas xamasta waxaa la ydhahaa adhiga iyo waxa jilicsan iyo geelo xamas haddaa xamas maqashaan waa adhiga idaha riyaha iyo wixii jilicsan xamas meel xaadla xamas kuma qadana way odhan jireen mid nin kale waa ka lahaa markii xadkaa dheer la samaynaayey boor dheriga ayaa la yidhi warwaab ayuu yidhi warwaaxay waxaanu waxaa la yidhi waddaa la samaynayaa dee wadkii dhirta ayaa waddo loo bixiyey buu ihi wadkii dhirta laynayaa waddo loo bixiyey buu ihi intaaba waa laga qaylinaayey waa labadii kaymoodba midba magaalo laga dhigay waar magaalooyinka fidaaya iyo tuulooyinka labadii dharaarood baad arkaysa tuulo cusub oo la yegleenayo oo tuulihii marka meesha laga sakleelo magaaluu noqonayaa baraag baa laga qodayaa waxii dhir u dhowaayoo dhan waa la soo geynayaa oo meesha lagu oodaya bal dhibaatooyinka hadda tuulaha yari wata eega waar deegaankan aan istaagahayn ee magaalooyinka fidaya uun ee meel walba tuulaa laga samaynaayo xeerka waxaa loo baahnaa kolka horta golaha wakiiladu samaynayeen inay dadka reer miyiga xoolo dhaqatadana loo yeedho oo raggaa dhaqanka yaqaana ay aad xoga yeedhaan waxaa kale oo loo baahnaa in lagu daro dee ninkan intaasoo kilomitr qofkan iska oodanaya ee xoolo daaqeenkii oo dhan soo oodanaya isagoon abaari ma dhicmeen iyo inagu abaar isku noqon dhulkii dad weynibaa abaar ku noqday dhulkii bar waa la ooto seeraa laga dhigay aan waxba ka baxayn meel walba bar tuulayaal baa lagu oodo waa la wada gooya dhirtii oo magaalooyin aan istaagahayn oo cishadii walba midin dhalanayso ayaa la wadaa sidaa daraaddeed labdhabarta somalilan waa xoolaha nool xoolihii noolaa haddii aan ka magaalada iyo ka magaaiyigu si ugu wad horwerin dhaqmi maayaan ka magaalada jooga waa inuu gacan siiyaayo siday ku dhaqmaysa ka tariyaa lixda miyiga joogtaa iyo hasha geedkaa daaqaysa sidaa daraaddeed aan ku dadaalo inaynu labada gacmood isugu geyno deegaanka go'aankii sultaanka iyo shirkii beri la gawriiray iyo guriga sheekh madar wixii la ysku gacan qaaday dhirta yaan la goyn iyo ugaan waa la geesmar